asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhowaada barnaamijkeennah ciyaaraha wararka caawa sborskau waaweyn ayaan isla eegi doonaa dhanka suuqa kaliibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadlheynta sbortska u waaweyn fadnoadaadka cusub jannaalka subscrib saar asxaabta noo sheer garey commentigana dhankiinna o fikirkiinna waa muhiim laagtana ka iloobina laagta waxay naga caabiysaa muuqaalka in asxaab badan ae tusiso si janaalka asxaab badan ay ugu soo xirmaan ayaaranjeyn doonaa wo aad ku mahadsan tihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan intayna ku horumarin wararka suuqa kal iibsiga war deg deg ayaa jira kaasoo ku aaddan kavin debroina ayaana xaqiijiy macalin beeb guardiola in uu ka maqnaa doono muddo seddex bilood ilaa i afar bilood kadib dhaawacii muruqa ninkani ku soo laabtay ayaana la sheegayaa kadib sabtigii markuu ku dhaawacmay ama jimcihii ku dhaawacmay kulankii furitaanka kooxda kubadda cagta banley ninkaani dhaawac laba y labaatan daqiiq ciyaar marayso ayaana garoonka laga saaray kadib ninkaani waxaa la sheegayaa in dhaawaciisa kadib la howiyeyna waxaa la sheegayaa in muddo afar bilood oo maqnaan doono xitaa qaliin lagu samayn doono xidig kevin debroyn ninkan way isla ogeen tartanka u fa garmans neigga finalkiisa inuu ku dhaawacmay haddana

broin ayana suuqa ka raadinaysa kooxda kubadda cagta ee mcstercity ucas baketa waa bartilmaameedka ugu sarey kooxda kubadda cagta ee macster city waxayna doonaysa xidigan inay gacanta kusoo dhigto xili kooxda kubadda cagta ee westham milyan ay ku dooneyso inkastoo city dalab rasmi ay diyaarinayso kaasoo ka badnaan kara milyan waa bartimaameedkooxdkubadacagtacityidiganiebdigoobaugu jiraan waxaa kaloo raacsan kavija kafriskalai kaas in kastoo ninkan ilacagtiisa aad u badan tahay haddana waxaa la sheegayaa waa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee city ee dooneyso xidigahani lix ka mid ah ayaana bartilmaameed u ah labadan xidig ayaana ugu sareeyo waxaa kaloo raaci karaa junior benlat kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta brushi dortmond kaasna bartilmaameed ayaa u yahay floron worts kaasoo birleviar gusen u ciyaaray daayarkana way dooneysaa ninka lagu magacaabo gabi viega saltavigo napoli ayuuna ninkan kusii dhawaanaya bartilmaameed ayuu u yahay kooxda kubada cagta ee manchester city waxaa kale ugu dambeeya xidiga lagu magacaabo villvoden oo buuxin kara booska lagu magacaabo kven dero marka lixdan xidig ama shan ka mid ah ayay suuq ka baadigoobaysa kooxda kubadda cagta e manchester city waana beddelka keven deproin marka city suuqa ayy gelaysa intuusan xirmin ayayna soo qaadan karaan xidigahani ee hadda aynu ka dhawaajinay kooxda kubada cagta ee celse eosodatom ayaa wada hesheeyey kaasoo ku aadan rome lavia a go ayuu aomanoheshiiskani waa kalbaxnaan keliya waxaa dhiman indmetiada tijaabada caafimaad waxyaabahaa in la dhammaystiro maadaamakooxda kubada cagte ea ku garaaceyso mar kalekooxdauadacagtro idigani adoortaikooxdaubadacagtadanawaxaa la sheegaya in esiskani alaxanaad d caafimaad helse u maro dukumentiyada labada dhinac ay kala sixidaan oo keliya ayaa ka harsan laakiin xidiga lavia waa xidig celse ayuuna noqday sida fabricio romano uu sheegaa xitaa ninkan lagu magacaabo lavia ayaa waxaan ka arkayaa football transfere ee war ee soo daabacday ayaan ugu jeeda oo leeyahay ninkaani marka hore liferpool waanrab inaaku biiro laakiin markay dib mareno oo dhankaani kasii dha aadeen ayaan ka niijabay go'aankan si toos ayaan u qaatay marka celse ee tartankii kusoobir kadib ayaana doortay ayuuna leeyahay marka heshiiskana waa kalbaxnaan waktiyada soo socdo dukumentiyadii ayaa la diyaarin doonaa sida dali soo qora n romano ayaana kasoo xiganay rasmi neymar ayaa soo afjaray u dhaqaaqista kooxda sacuudi carabiya waana lasoo bandhigay xidigani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee al hilaal heshiiskani waa kala baxnaan waana uu saxiixay dukumeentiyada ninkaani lacaga ku dhawaad aar milyan ku dhawaad ayuuna ninkaana ka qaadan doonaa inta uu ku sugayaan waxyaabo gunooyin ayaana sii dheer laakiin heshiiskiisa labada sano wuxuu ku kacayaa ilaa imilyan sida romano ayna ka soo xiganay suuqa ku dhexwaalanayso kaas oo baadigoob ay ugu jirto xiddig qadhexe in ay soo qaataan ka dib markii lagu garaacay kasido iyo laviya liferbool suuqa qaddhexe ayna badigoob ee ugu jirta haddii uusan suuqugu xirmo kooxda kubadacagt erpoo sonwuxuunoondoona okooxdaubadacatroo mgdinoonkaro kadib markii kooxda kubada cagta erook dla lagu garaacay haddana waxaa la sheegaya ina qaddhex badigob egu jirto xidiga lham balino kaas oo ninkan mudo dheer dhaawa kaga maqankooxdaubadacagt am asigoo lagu qiima milyan ayna doonaaan xa alebdo e jiraa كوبادي عاكت إفرتون إيه قيبان أو أو بدن بارت الماميد وها حل عياريت كان كوحدو كوبادي عاكت ليفربول سيد داحدا نحيديك أيين بادي قوب إيه وجران كوحدو كوبادي إن إيه بدر كغير إكتاب موسوس كسيدو إيه مرك ليفربول سوق <applause> إيه دور نحكا قادنين حل عياريت كايدا من غنكر حل عياريت ونكسن مرك إنتو سنحر من سوق <applause> إني كر إيبسي السيد دونيسا إن إيه قدح سوق كوبادي عاكت برشلونة أيانا مركان جودا سعودي عربية حدك كفير سنة كاسي دوني gacanta kusoo dhigto haddii kooxaha sacuudi carabiya ee yurub ee daldalana ciyaartoodeeda hadda barcelona waxay leedahay bal ciyaaryahana dahabi ayaa gudaha sacuudi carabi ka ciyaaraane anagana waxaan dooneynaa inaan sacuudi weerar ku qaadno iyadoo kooxda kubaddacagta barcen ay doonaysa xiddiga anderson teliska kaasoo u ciyaara kooxda kubaddacagte alnasri waa mid ka mid ah ciyaartooydalala xiriirina oo suurtagalnimada kooxda kubaddacagt barceln ee xidigan ay kusoo qaadan karto ayna doonaysa uagtabxiddiga angu waa dhaliye waxaana la sheegaya inay barcelona hadda badigoob ee ugu jirto sport ayaana soo qortay annagana waxaana kasoo xiganay futball spnya aliyii hore kooxda kubadda cagta machesterunited ahna falankiya sky sport gare neval wuxuu rumaysan yahay in suvian amrabad keliya uu ku muhiimsan ama ku haboon yahay in ugu ciyaaro kooxda kubaddacagtmcsternted qadkeeda dhexe neval wuxuu leeyahay waxaan rumaysanaha in saxiixa sovien amrabt ay ka ilaalin karta manchester united qadkeeda dhexe in uu noqon karo mid aad u adag kadib kasamero habeenkii xali ahaa fashil ku imaada qadka dhexe kooxda kubadacagtmancester nited ulanwofs ay la ciyaareen marka si ayuuna dhaliili garneval in manchester nited dhexdeeda ay faraku tahay marka da wuxuu layahay war amrabad waa midka saxda ee manchester kadkeeda dhex xoojin kare soo qaato ayuu layahay sida dailimeyl ay soo qorayso kooxda kubadda cagta ee chelsea ayaana markaan u dhaqaaqday olicio iyadoo kooxda kubadda cagta chelsea diyaar u tahay lacagaa lagu burburin karo gaaraya ilaa iyo oonoan milyan oo bown kooxda kubadda cagta bluuc xidiggan waxay doonaysaa in ay kooxdeeda ay kusoo darsato xili manchester city ee iyadana lala xiriirna marka chelsea ayaana la fahansayaa xiddigani inay gacanta ku soo dhigi karaan sida sky sport kooxda kubadda cagta ee liverpool ayaana haatan u dhaqaaqday xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee filimons andre haddii ay waayeen labada ciyaartooy a baartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta liverpool haddana waxaa la sheegayaa xidigii filemones u ciyaaraya andre in ay soo qaadan karaan koooxda kubadda cagta ee liverpool sida damira ay soo qorayso udhaqaaqistii harrimik wa kooxda kubadda cagta westinham gebi ahaana boa of xidigani kooxda kubadda cagta manchester nted ayuuna sii joogaya xiliikaaoi

igwan wuu sii joogaya marka banfodne heshiiskiisna sidaas ayuunu ku kasalmay asigana sida romano oo soo daawacayo kooxda kubadda cagtaee alnasri ayaa ishku haysa inay u dhaqaaqdo guulahaya kooxda kubada cagtaee liverpool alison iyo xulka braziil u dhashay ninkaan ayana isku dayeen in ay kasoo qaataan kooxda kubada cagta ee redska kadib xidigii afraad gudaha sacuudi carabi imaan kara ayna noqon karta xidiga onmarka lacag ayaashaqso meesaan beeso ayaana shaqysowaaaaga yaab war lacagta lroo adkqska badanayaakusiinnyalknimo markarooglahayeedna markaan walasoo <melodicolo> weerara ibi doontaa lacag ma dhaafsan doonta kooxda kubadda cagta liferbool wayna ogeen in fabinho iyadoo beddelkiis haysana inaay dhaafiyeen xaaladda hadda liferbool ee ku jirtana waa loo jeeda haddana alison taas ma dhici kartaa kulley wakhtiga ayaan u deyni doonaa daili meil ayaana kasoo xiganay kadib madrid ombembe ay weysay waxay hadda baadigoob ee ugu jirtaa rondon lmani iyo e romariolua mbembe ayaana kandaras cusub u saxiixa kooxda kubada cagta baris sat germani waa mar kale waana sanadkii labaad ee uh, isku xigta madrid ay uh, ku dhacayso maadaama keliyan mbembe iyo uh, baris wada heshiiyeen xidigana kandaraas cusub oo waqhti dheer ayuuna u saxiixi kara marka madriid uh, waxaa la sheegaya in siisankan ay e, ka sabri doonto waxaalaga yaaba xataa siisanka dambe ina ka sabri karto marka hadda waxay doonaysaa in weeryahan ay e soo adato maadaama benzemo iskaga tegi ila hadda weeryaha lama keenin marka hadda diirad waxau saaran rondon klamani iyo e romarioluaku e sida go ankasooia majalada kasoo baxda gudaha munik ama gudaha jarmalka lagu magacaabo ambenstangik ayaa sheegaysa ama kusoo waramaysa in kooxda kubadda cagte liverpool ay e kusoo biirtay tartanka lagu jira bijimavat iyadoo ay doonaysa inay dagaal la gasho kooxda kubadda cagtemancsterntdaga yaamcsterina iska dhaafaanmaadama joogo manchester waxay keliya banfadi rabtay hari megwahadoo ka taga beddelkiisa laakiin ninkan halka sanakandaraaskiisa ugu harsan ayaana mar kale liferbool liiskeeda ku darsanaysa waxay doonaysaa xidiggani in ay gacanta ku soo dhigto sida wararka ay leeyihiin ugu dambeyn haddii ayna fiirino macalinka kooxda kubadda cagta arsenal makeyla arteta ayaa u sheegay inuu haysto xiddig labo boqol oo milyan qiimihiisa gaaraya micnaha hadii la soo dalbaday xidigaan ka yar in lagu iibin karin keliya xidigan waxaa labarbardhig karaa leonel mesimoi bokaya saka waa nin aan caadi ahayn ayuu leeyahay michael arteta ayaan aad u ammaana ninkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee arsenal maadaama gool qurux badan uu ka dheliyay kooxda notingham frsta kulunkii furitaanka horyaalka marka wuxuu leeyahay ninkan labo boqol oo milyan ayuuna nagu fadhiya ayuu leeyahay ninkani qayb ciyaareedkiisa waxaan labarbardhigi karna xidiga dunida ee leonel musi kaasoo goolashaas camal dhalin kara marka t idigiis ayamn ms ayna labarbarhigidig lag maaab wa nin soo shaqyst waxbadan soo qabta markawaxbadanayaau dhiman xili lalababardhiga i ma gaarsiisana laakin sida tt yiaa asid sid damir soo qorso شكرا للمشاهده ندم بايديكم اغلى دونتان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته